kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Toddobaadkan waxaa martay inoo ah Khadra Daahir. Khadra waa gabar yar oo haddii aad aragto ma dheera mana gaabna, waa jil yar tahay, midabkeeduna waa maariin. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa 1970-kii, waxayna ka mid ahayd ardayad wax ka barata dugsiyada magaalada Hargeysa, waxaana ay ahayd kuwa codadkooda loogu jecel yahay markii dugsiyada la xirayo. Halkaasi heesaha ama xaflooyinka waaweyn ee la dhiga dadka iyo kufarta lagu fiiqayay ayay Khadra ka mid ahayd. Ardaynimada aan ku heesaysi jiray amba iskuulka marka la joogo ayaa haddana waxaa dhacday. Anigoo aad u jecel fanka ayaa waxaan sameynay 1977-kii riwaad laga dhigay iskuulka Technical Institute Hargeysa oo aan la dhigay ardaydaasi. Markii ka dambeysay oo aan jeclaaday inaan fanka ku soo biiro oo ay iigu horeysay 1974-tii ayaa waxa dhacday inaan la soo qaaday hoobalada waaberi riwaadii la oran jiray dab jecel kariwa, halkaas oo aan ka noqday markaas fanaanad jecel fanka. Khadra, heestee baa markaasi kuugu horreysay markaad fanka soo gashay oo aad raadiyaha ka qaado? Waxaa iigu horreysay hees la yidhaahdo Afka Lagama Sheegto. Haa, heestaasi waxay ka mid ahayd heesihii dadku ay jeclaysteen markii dhagahooda ay soo gaartay. Haddaba xasuus ahaan annagoo weli usoo noqonayna su'aalihii iyo jawaabadihii, ma qashin karaysaa dadku si ay u dhadhansadaan heestaasi macaanka badan? Haa. Yaabse, adigoo fanka aad ugu cusub, haddana sida aad codadka u qaadayso iyo sida aad ula soconayso waa tallaabo horukaca iyo hibo gooniya. Ha yeeshee, waxaan shaki ku jirin iyadoo dhammaanba waalidiintu ay u bislaadeen fanka qiimaha iyo qaayuhu leeyahay. Haddana adigoo ardayada tallaabada degdega ee xagga fanka aad u qaaday, wax dhibaata ah xagga waalidka ma kala kulantay markaad fanka soo gelaysay? Maya, kala maan kulmin. Aabbaha iyo hooyadaba waa joogeen markii aan fanka bilaabay. Isla markaa waxaa jirtay beri markii aan fanka aad soo jeclaanayay, aan hooyaday ku idhi, hooyo, waxaan jeclahay inaad ii iibsid raadiye si aan fanka uga dhegaysto dadka fanaaniinta heesahooda anoo aad u jeclaa. Markaas wax qudad la yidhaah kagamay jirin aabbaha iyo hooyaday toona. Khadro, waxaad tiri riwaayaddii iigu horreysay waxay ahayd dab jecel karimwa, waxayna ahayd isla markaas adigoo fanka soo galay. Wax shucuurtaada ay isbedela ama cabsiya miyay kugu jirtay markii dadweynaha faraha badan aad hortimid ee waxaad jilaysay? May, waxba adigu inkastoo ay jirto qof walba markuu meeshaas soo taagay inay yaro naxnaxo, dadkii fanka ku soo bislaaday mooyaane, haddana wallaahi wax dhibaato weyna ilamay lahayn. Riwaayadda dab jacayl, heesihii markaa riwaayadda ku jiray ee aad qaadaysay, hees markaad qaadayso yacni shucuur kula lahayd ee aad u jeclaatay kaaga duwanayd heesihii riwaayaddaas, miyay jirtay? Wallaahi heesu iskuwada mid bay ahayn. Mid waliba markaad qaadaysid mid waliba dhiiggaaga waa dhaqaajinaysay markaas. Hadda Khadro, heestee baad haddaba riwaayaddaasi nooga soo qaban lahayd adigoo jecel dadweynaha inay si fiican u dhegaystaan ama ay? Waxaan jeclahay in nooga soo qabto heeskii Shafka Kaaligu Qabo.
wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo weyn shada iska deeqo sheeke tamaal meel shilba wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo weyn shada iska deeqo sheeke tamaal meel aniga oran shabaya iste shibado aniga oran shabaya iste inta sharatu iga bixin ishifayso adiguna ishifayso adiguna soo sharaf kugumali shuf jacayl iga ma digin شرف كجمالي شفت عيلي قما ديقين شفك كالي يقو قبو شفك كالي يقو قبو sibaan digan jiray dabadeed nafanka ayaan u soo go'doonay dugsiga iyo fanka miyaad isku wadaa mise labadooda mid un baad xoog saartay runtii ilaa imika muddo laga joogo intii aan 67-kiina soo gelin wax yar ka hortii ayaan isku waday dugsiga iyo fanka hase yeeshee intii ka dambeysay nasiib darro isku maan wadin markii aad sidaad horey noogu sheegtay ay hooyada raadiyohu ka soo iibisaad ka dhagaysan jirtay fanaaniinta fanaaniinta kuwee bay ahaayeen kuwii shucuurtaada markaasi dhaqaajin jiray ood codkooda si gaara u jeclaan jirtay oo dhagaysan jirtay inta badan wallaahi mar walba fanaankii heesiyo aan maqlo aad baan u jeclaan jiray hase yeeshee marka ay gabdhuhu badanaa soo galaan baan gabdho badan marka heesahooda la qaadayaan aad u jeclaan jiray isla markaasna aan iskuulka ugu heesi jiray markaan raadiyaha kasoo xafidaano gabdhahaad iskoolka isla dhigan jirteen saasad ma riwaayad kaloo kuu helisay miyay jirtay riwaayadda dab jacayl haa riwaayaddii jiniya jacayl haa iyadana qod baad ka jilaysay haa iyadana atrijadan ka ahaa haa qaybta ugu weyn baabaad ka qaadanaysa ma laga yaabaa iyada qudheeda inaad wax nooga soo qaaday xagga heesaha iyo wallaahi haa waagag annaku heesta usoo noqon doona riwaayaddaasi sidee bay yacni kula ahayd markaad adigu xidigtii matiraysay iyo waxba nooga taataaban karaysaa sheekadeedii wallaahi riwaayaddaas aad iyo aad bay u fiicnayd runtii riwaayadda meelo badanna waa ka dhignay sheekadooduna aad bay u fiicnayd
runtii riwaayadaasi gobollada waqooyi iyadoo laga dhigay oo annaka weli gobolkeenna ay soo gaarin oo riwaayadda arag kolleyba heeseeda ayaanu ka dhadhansan doonaa sida ahayd. idaacadda ka dhagaysan jirtay iyo imika oo aad la soo gashay faraha wax farqiya ama isbedel ah oo aad dareentay miyuu jira? Wallaahi waxba saas kama dareemin ilaa sidii isugu kay hal weeye weli aniga. Wahagan, hadda oo ay kuu soo wareejiyeen hobollada waaberi ee magaalada tan Muqdisho, wax riwaayada cusub ama riwaayada aad wax ka qayb ka qaadatay miyuu jira? Weli riwaad aan ka dhigay intaan Muqdisho imid ma jirto, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaan dhowaan riwaad keeni doono. Waxaan ku weydiinayaa heesihii kuugu dambeeyey ee aanan riwaayad ku jirin, wax ka mid a ama hees ka mid a ma noo soo qaban karaysa? Haa, heestii adigan ku yadsha ku ya
fanka ku cusub tahay hadana heemilahaaga iyo rajada aad u leedahay fanka iyo heerkeeba jecelshay inaad ka gaarto wallahi waxaan jecelay inaan heer fiican ka gaaro fanka waqtiyada shaqada qaranka aad waddo mooyaane inta kale maxaad samaysay